مهمة تجارة أولى مجالة المقدشو أي حروب مفوضة لين لمن شركات كان هي هالأبورة هالكان فيها أنا أقول رئيس مقدشان هاي إنه ده سجوي مركا وحياة بكرة ودمان تود نيجاتيف أسوء إيمان أي لغو ترتمي جري ما أنتي إن هرمر لغو ترتمي أيو قبوا حب قبوا الباء أما شركة والباء أي سوى بردك أي سوى حقبة كيدي أنتي للي رضا يو دتك إليتك سوى يران وحقبة كيدي إني سوى بردك أنواع هذا نوفر فرحسن عروج arintaas ayada ah qof kasta oo isbirid leh madadnimo leh ayay ku dhiirigelinaysaa sanadkan kiisa kale inuu goobtan wax la yimaado meeshaan madasha ah oo sanadlaha ah qofkii aan wax la imaan waxbaan aqaanaho waxbaan soo bartana leh kaasaa ceebaysan soo saas maa marka inaan sidaas horumarka ugu tartanno ayaa loo baahan yahay annaga markaan u soo noqdo tayda gobolka banaadir rool aan ku leenahay door aan ku leenahay doorka aan ku leenahay ayaan rabaa inaan ka sheego halkan doorkaasi wuxuu yahay magaalada muqdisho waad ogtihiin burbur badan ayay soo martay welina meelo badan oo kamida way burbursan tahay hadafkeenu wuxuu yahay dhammaan goobaha burburay inay burburkii ka soo kabtaan oo taasna anaga aan sabab ugu noqonno meel kasta oo foolxun oo burburtay inay noqoto meel dhalaalay soo qorosa dadaalkeedu waa socdaa waad ogtihiin marar badan waad aragteen wadooyin burburay oo la dhisay oo la furayo wadooyinka la yacni la dhisay iyo kuwa la dhisi doono intuba waxay qayb ka yihiin tartanka qayb kasta oo bulshadeenna ka mida laga rabo annagu marka kaalinteenna tartanaan geli doonaa mana rajaynayna inaan idinka liidi doono qaybihiina nada dadaalkooda waxaa kaloo taasinoo dheer magaalada waad ogtihiin si aada u ilbaxnimo u ah looma dhisin dhismooyinka magaalada boosaska isku mid ma aha qaara waxaa loo dhisay 12 lagu dhigtay 20 qaarna waxaa loo dhisay 20 lagu dhiftay 30 qaarna waxaa lagu dhiftay waxaa loo dhisay ama loo dhigay disaynkii naqshadeynta boosaska 20 lagu dhiftay 20 wax isla eg ma jiraan marka dadkii horumarka iyo dhaqaalaha ay wax sameynayay waxay rabaan magaalo qurux badan oo la tartanta magaalooyinka adduunka inay magaaladaadu noqoto oo la dhiso oo dabaqyo laga taaga meesha dadkiina biseelkaas ma leh maanta in dabaq 20 dabaq dhisma ka kooban hala sameeyey adiga apartments lagaaga sameeyo halkii aad adiga cariish musbuusa deganaa laadii leh dadka inaysan biseelkaas qabinaa suuragal ma qabaan waxaa loo baahan yahay marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadka waxbartay ee maantay halkan jooga inay wacyiga bulshada dhisideeda ay qayb ka qaataan oo la fahamsiiyo inta weligiis cariishkan guryaha kaloo agteeda ee biyaha kusoo daadinaya intuu iska deganaan lahaa inuu sheer ku darsado dhismaha weyn oo markaas alabaartimintu asiga uu leeyahy ka qaato sidoo kale magaalada daafaheeda waad ogtihiin waxaa ku yaala dhul bannaan ku yaala dhulkaas bannaan
ganacsatada waa la fududaynaynaa, waa dhulal inta badan si gaar ah loo leeyahay. Marka dadka iska leh dhulalkaas iyo ganacsatada inay la macmiilaan, annaguna doorka nooga aadan aan ka qaadanay ka maamul ahaan magaalooyin qurux badan, goobihii danta guud leh, yacnii wax walba oo ummaddu u baahan tahay oo khadamaad ah ama adeegyada bulshada dhammaantood leh inay ka dhisaan. Intii la isdul fadhin lahaayo qof carishkiisa iska iimaansanaya, adiga aa maalin walba ku bari lahayd inaad meesha aad dabaq ka dhistid. Marka magaaladii gudaheeda hadduu culayskaas uu ka jiro, magaaladeeda bannaankeeda fursad ka jirtaa. Waad ogtihiin magaalada Muqdisho daafaheedu waa laba qayb, qaybna waa xeeb qurux badan, qaybna waa webi, intaas waay. Marka meel aan qurux badnaynu ku midab taa leh, taasna waxaan rabay inaan idin highlight gareeyo oo laga faa'iidaysto daaleed. Teknolojiyada dhalinyarada dadaalka samaysay oo Khaalid Allah u naxariisto uu ka mid yahay, 1969 ayaa nin cilmibixiyaan oo Mareykan oo dhalinyaro ah oo adinkoo kale ah ayuu wuxuu ku ciqtimiyey dayax gacmeed. Marka wuxuu dul dejiyey dayax, meesuu ku lugeeyey. Waxaa kaloo jira dadaallo kale oo airbase adduunka adduunka hadda laga guuro ayaa waxaa la degayaa, hawadaasaa la degayaa, waa ayadana qaar mudan aday ka mid ah waa la socdaa. Marka laba naloo meel la isku tafo iyo iftiino yaryar waa iska niyad fiican, laakiin meeshaas inaan hiigsana loo baahan yahay oo sida uu sheegay doctor Fursade, inaan annaguna dadka u tartamaya cirbixiyanimada teknolojigeena inaan gaadhsiinaa la rabaa. Waa hubaa wax kasta waa isku dayid, wax lala dhasha ma jiraan. Experimentiska aan badino, dadaalka hala badiyo, waxaan dhammaanteen isku ognahay, mid amniga ka shaqaynaya, mid waddada dhisaya, iyo mid bilidka dhisaya oo dhismo ku qurxinaya, iyo mid dhalaal iyo bilic kusoo kordhinaya dhammaanteen. Wabilaa tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasaa rabay inaan dhahaa joojinayo buuqa. Waxaynu isugu nimid inaynu kala faa'iidaysanno, isdhegaysanno, xigmadda iyo aqoonta idinku duugan aynu ka faa'iidaysanno, dowladduna ay ka faa'iidaysato. Ugu horreyn waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, wasiirka kalluumaysiga, wasiirka beeraha, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xildhibaan Sakariye, ganacsatada iyo marti sharafta kale, dhallinyarada Soomaaliyeed ee shirkan ka soo qayb gashay, qabanqaabiyayaasha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay, hadday tahay shirkadaha madaxa bannaan iyo hay-adaha kaleba, in maanta aynu isugu nimaadno shirkan sannadkii labaad soo maaha ee Muqdisho Tech Summit. Waxaan filayaa ciwaanka ama ujeeddada ama halkudhegga maantu waxa weeye dhallinyarada iyo doorka ay ku leedahay sidii xulul midhadhal ah loogu heli lahaa ummadda Soomaaliyeed dalkeenna ugu heli lahayn cududa dhallinyarada inagoo ka faa'iidaysanayna, kana faa'iidaysanayna teknolojiga iyo aqoonta iyo waayo-aragnimada casriga ah. Waxaan leeyahay hambalyo sannad guurada labaad ee shir madaxeedka Muqdisho Tech Summit ama shir madaxeedka tan teknolojiyadda ee Muqdisho. Hal abuurka dhallinyaradu waa muhiim. Dhallinyaradu maanta dhallinyaro ismaqla, aynu ismaqalno marfash lagu qaylo ayaa koone iyo koone dadku ka sheekaystaan oo buuq iyo yulqan baa dhaca. Ina qoladii marfashka waxay u bixisay ciidagale isdhegeyso. Marka ayaanay naga noqon ciidagale isdhegeyso, aynu isdhegeysanno, aan ismaqalno. Waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii mar labaad qabanqaabiyayaasha shirka. Waxaan doonayaa fursadan inaan uga faa'iidaysto inaan u hambalyeeyo sannadka labaad ee isu imaatinka iyo teknolojiyadda iyo Muqdisho.
waxaan u tacsiyadeynayaa allah u naxariistay khaalid iyo dhallinyaradii inagaga dhimatay ilaa sannadkii hore markii shirkan oo kale ay miyuusu nimid waxaan ilaahay uga baryaynaa inuu u naxariisto inuu jannadii firdowse ka waraabiyo oo uu ka abaalmariyo gacmaha ka xaqada daran ee dilay dhallinyaradu waa cududda iyo xoogga shaqaalaha ee dalkeenna maanta 75% ku dhowaad shacbiweynaha soomaaliyeed ama populationkeenna waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhallinyaro taa macnaheedu waxay tahay soomaaliya rajo weyn bay leedahay soomaaliya mustaqbal bay leedahay soomaaliya waxay haysataa xoog ay ku faanto cudud ay ku dhiirato oo ay ku yidi diilato oo ay dheer tahay dunida inteeda kale siyaasadda dowladda iyo aragtida madaxweyneheenna ra-iisul wasaare iyo xukuumaddu waxa weeye in la abuuro siyaasaddii iyo shuruucdii suurtagelin lahaa dhallinyaradu inay muruqooda maalaan inay maskaxdooda maalaan inay isku tiirsadaan inay kaga baxaan fikirka ah aragtida qaldan ee wax duminaysa aragtida qaldan ee dib inoo celinaysa aragtida qaldan ee nabaabinaysa kuna beddelaan aragtida saxda ah ee toosan oo ay ka mid tahay tamaanta aynu isugu nimid shirkado soomaaliyeed dhallinyaro soomaaliyeed oo cududeeya ra'yiga iyo fikirka isu geeyey in ay maanta dhaqaajiyaan buuro intaasoo dhallinyaro isu timaado fikir iyo maskax curiyaan kaga hadlaan mawaadiic muhiim ah oo dalkeenna faa'iido u leh hama ha ahaato hal abuurka iyo doorka dhallinyaradu ku leedahay wax soo saarka kalluumaysiga iyo beeraha hadday tahay isbeddelka cimilada oo innagu aynu u nugulnahay soomaaliya mar walbana daadad intaa uu roobdo daadad fatahayo dalagii baabiinaya wax soo saarkii baabiinaya dadkii barakicinaya iyo haddana marka ay roobabkii naga tagaana abaaro ba'an oo inagu dhufta oo ina gaarsiinaya macaluul iyo in aan dadku u nuglaado oo u adkaysan kari waayo xaaladaha noocaasa inaan maskaxda tuujinno oo aynu ka fikirno sideebaa looga bixi karaa sideebaynu uga gaashaaman karnaa waa wax aada muhiim u ah weeyaan dhallinyaraduna door weyn bay ku leedahay inay tiraa dalkeenna aan u sara kacno aan isu taagno inaanu manaafacaadka kala duwan ee kalluumaysi leh ee beera leh ee macaadin leh ee wax soo saar leh ee aqoon leh aynu innagu ka faa'iidaysanno maskaxdeenna wax kaga qabanno iyo inaynu u caqli celinno dhallinyarada la khalday ee aragtida khaldan ee lasoo waariday en diinteenna salka iyo raadkaba ku lahayn ee lagu khalday lagu jahwareeriyey ee naftooda halligaaya inaad la doodaan waddada saxda ahna ku soo riddaan markaa dhallinyaro dalka idinkaa iskale shaqo weyn baa inoo wada taalla shaqo weyn baa gaar ahaan idinka idin sii taalla waayo 50-ka ama 60-ka ama 100-ka ku dhowaad sanno ee soo socda dalka idinkaa u aayaaya idinkaana leh marka waxaan leeyahay halkaa kaga sii haya cudud iyo maskaxda isu geeya ku tartama fikir iyo hal abuur ha ku tartamina qabiil ha ku tartamina gobolaysi waxa ku tartantaan seenu isugu nimaadnaa fikirka isugu darnaa waxna u qabsannaa horumarna u gaadhnaa waxaynu ku jirnaa weliba dhallinyarada haddu dunidii koone ilaa koone maanta tiknolojigu waa fududeeyey waxaad tihiin generation.com shirkadaha isgaarsiintu waa ku mahadsan yihiin iyo tiknolojiga cusub ee maanta aynu haysano ee kuu suurtagelinaya adigoo xamar jooga inaad New York u dirto baaq ama hadda aad is arki kartaan walaalkaa ama ehelkii noo jooga ama warka ka soo baxay inaydun kaga faa'iidaysan kartaan dhallinyaradu waxay door kaloo muhiima ku leeyihiin sal u dhigidda hay-adaha dalka siyaasadda iyo doorashada 2020 ee soo socota oo aynu filayo sannadka sannadkiisa halka maanta saddexdaa mawduuc ee waaweyn ee ah isbeddelka cimilada iyo isku fulaansho cunto in la helo maalgashiga iyo wax soo saarka dhallinyarada iyo shaqo abuurka inaad ku soo dari doontaan mawduuca doorashada 2020 ama 2020 sidee loo gaadhi karaa doorasho xor ah oo xalaal ah oo hal qof iyo hal cod ah doorka dhallinyaraduna muxuu yahay cir taraaray rag waa toli karaa taake labadii haddaad maskaxda maanta isu geysaan 2020 idinkaa iskale madaxweyne dhallinyaraha soo saari kartaan waxaa soo saari kartaan in aydin xoojisaan aragtida cusub ee madaxweyneheenna isku tashataan markaa fikirka aan isku biirinno dhallinyaro haddaa tihiin aynu u jihaysanno inaynu nidhaa mustaqbalku muxuu yahay wixii shalay aanu iska ilowno waxaa maanta taagan sideynu wax uga qabannaa mustaqbalka maxaa inagaga meel yaalla xaggeynu u soconnaa doorashada 2020 dowladda waa ka diyaar
waxaanu ku dadaalaynaa ilaahay idamkiisa iyo shuruucdii doorashooyinka iyo xisbiyada badan la dhammaystiro. xisbigii weynaa ee dowladdana hamoogaanina waa soo socdaa. faraskii sayid maxamed cabdulla xasan muxuu ahaa xamaro ee ugu wanaagsanaa xil haddaad doonaysa xamaraag joog, xarage haddaad doonaysa xamaraag joog, xoolo haddaad doonaysa xamaraag joog, xila haddaad doonaysa xamaraag joog. xisbiga dowladda ag jooga dhallinyaro hamoogaanina hawdayma la'aanina. dhallintii waddanka iyo dhulkaanu naho inaanu dhalaniyo inaanu dhimanno maantaan waxba nooga dhaxayn. shirweynaha muqdisho ee teknolojiyada ee sanadkiisii labaad aynu galnay ha guulaysto, ummadda soomaaliyeed ha guulaysato, shacbinaha soomaaliyeed dhammaan ha guulaystaan, dowladnimadeennu ha adkaato ha guulaysato, dhallinyarta soomaaliyeedna ha guulaysato. shirweynahani si rasmiya ayuu inoogu furan yahay. waa mahadsan tihiin. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamed wacalaa alihi wasaxbihi wasalam. marka ugu horeysa waxaan tacsi tiiraahyada halka uga dirayaa aabihii dhalay khaalid oo sanadkii hore wiilkiisu halkan uu fadhiyey. waa uga tacsiyinayaa samiri iimaan ilaahay inuu ka siiyo isagana jannadii uu ka waraabiyo. mudanayaal iyo mar weyn marti sharafta qiimaha badan ee halkan ku sugan waa idin salaamayaa. waxaan hambalyeeyaa amaan u jeedinayaa tiimka soo jeediya IRS ee mar kastaba isku daya inay dhallinyarada maskaxdooda horumar gaadhsiiyaan. waqtigu waa kookooban yahay, waa daahnay. barnaamijka maanta waxyaabaha ugu muhiimsan oo laga hadli doono waxaa ka mid ah food security-ga ama cuntada oo waddankeenna mar kasta idaacadaha waxaynu ka dhagaysanaa warar aan fiicnayn oo la yidhaahdo Soomaaliya cunto la'aan baa ka jirta, cunto yaraan baa ka jirta, oo wax jira iyo wax kaleba la isugu keen daro. qoladii UN ta haddeer halka ka hadlaysa iyaga laftoodu inta badan shaqo ka dhigtay inay wax aan jirin inaga sheegsheegaan. waagii hore UN ay nalama joogi jirin, caanaha geela iyo kalluunka badda ku jira iska cuni jirin, cunto la'aanna lama sheegi jirin, cid cunto la'aan u dhimatay waa yareen. waxaan rabaa baryahan anigu waa anigii qolada kalluumaysatada iyo kalluunka la joogay. marka waxaynu always nidhaahnaa 3,300 intaa ka badan oo xeebab aan leenahay. cunto la'aanina waa jirtaa. waxaan runtii aaminsanahay engineer Fuudsad isugu sheegay haddii aan ka faa'iidaysano baddeenna waxa ku jira inaanu cunto la'aan jiri doonin. laakiin dhibaatooyinka ugu badan ayna haystaa waxay tahay technology-ga maanta adduunka halkuu marayo iyo innaga oo rabna inaynu sidii waagii hore loo noolaa u noolaano. marka iskuma soo gelayso dadkii waa bateen, waxaan la aqoon baa hadda la helaa. marka ayaan dhaweyd baan waxaan tegay waddan ka mid a waddamadaas kalluunka iyo sida loo kalluumaysto methodiska hore ugu maray. marka waxyaabaha oo iigu yaabka badnaa waxay ahayd meel yaroo xeebaho kalluun badaniba aanu oolin baa waxaa loo samaystay mashiin yar oo fish finder baa la yidhaahdaa. waxaa lagu dhex tuurayaa badda, ninku telefoonkiisu halkaa dhiganayaa, wuxuu arkayaa isagoo iska sheekaysanayo shaahiisa cabaya meesha kalluunku ugu badan yahay, telefoonkiisu uga soo baxayaa, wuu dhaqaaqayaa, doontiisu hal mar ka soo buuxsanayaa. innagana innagoo badda intaa la eg haysano oo weliba kalluunku weli ka buuxo baa ninka kalluumaysatada ah ama dhowr qof iyago intay isku raacaan baanay maantoo dhan helaynin 1,000 ama 100 kiilo. waxaa keenaya tiknoloji xumada iyo in lagu nool yahay weli dark ageskii iyo sidii hore lagu noolaa. dhallinyarada marka waxaan ku baraarujin lahaa inkasta oo burbur badan iyo dhibaato badan lasoo maray, haddana burburkaas faa'iido badan buu dhinaca technology ka leeyahay. wax badan baa laga soo booday oo annaga waagii aan xamar joognay dhallinyarada ahayn telefoonna ma jirin, internet waddanku ma lahayn. hadda ninka 20 jirka ahay wuxuu isla helay ama gabadha 20 jirka ah smartphone, 4G internet, adduunka waxa ka jiro dhan u ogaado. marka waxaan ku baraarujin lahaa shaqooyinka dhallinyaradu waa in la hormariyo, dowladdana priority-geedu waa shaqo abuur, laakiin dhallinyaradu iyadaa shaqada isu haysaa. faa'iidada badan oo smartphoneska iyo internetka fuulka waxaa looga faa'iidaystaa life in lasoo galo keliya,
laguma faa'iideystay shaqaama lagu abuurto ama horumar kale oo cilmiye lagu helo dad yar mooyaan. Waxaan marka rabnaa waxyaabahan hadda adduunka qabsaday oo ama fududeeyay nolosha oo Google ka mid yahay oo YouTube ka mid yihiin oo waxyaabahan isticmaala ka mid yahay dhalinyaro yar oo intan laaleeg oo weliba markaa ujeeddo kale ka lahayd markay sameynayeen baa sameeyay intay meel fadhiistaan. Marka dhalinyaradana waxaan ku baraarujinaynaa oo weliba aan ugu boorinayaa qoladan hawshan soo qabatay oo markasta isku dayda in la curiyo wax cusub, in aan uga faa'iideysano waxaan maanta jira oo aan haysano, in haddaynu Soomaali nahay aan adduunka wax ku soo kordhino oo aan waxyaabo cusub curino. Runtii waxaan aad ugu farxay oo marna aan ka qiirooday wiilkii Khaalid sidii uu rabay inuu adduunka wax ugu soo kordhiyo, laakiin Ilaahay lahaa baa qaatay in waddadiisii la maro oo rag badan oo la helo dhalinyaro ah oo waddadiisii maro oo wax soo kordhiya. Cunto yaraanta jirta waxaa looga bixi karaa in laga faa'iideysto technology-ga maanta yaalla si cuntada loo badiyo oo ay inoo ka baxdo bal magaxumadan markasta Soomaaliya cuntalaani ka jirta. Miniski waa haysanaa, wixii waa inoo yaallaan, xoolo waa haysanaa, beero waa leenahay, malay waa inoo ka buuxaa badda. Laakiin aan maskax isu keenno, waliba dhalinyaradu meeshay shaqooyinka ugu badan ka heli lahaayeen waa meelahaas. Waqtigu waa yar yahay, ninkii odaygaha waa yaag taagan yahay, aad baa u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya. Inaan Soomaaliya ku soo laabtay anigu 1987 markaasaan dhisay shirkadii ugu horreysay oo technology Soomaaliya. Runtii dadkii ka aflaxay shirkadaas waxaa ka mid ahay dadka hadda u shaqeeya runtii wax soo baray Hormuud iyo Dahabshiil, dadka wax soo barna ahaayeen. Midda labaad, 1987-kii waxaan ka dhisnay runtii waxaan ka dhisnay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed, kulliyadda injineeriya, waxdii ugu horreysay oo technology-ga waagaas 1987. Shaqooyinkii waagii aan soo qabannay oo ugu weynaay oo weli aan dhammaan waxaa ka mid ahay inaan tulooyin siinay waaga bangiyada dalka, barnaamij baan u waxaynay immigration-ka. Laakiin waaga laba arrimoodan tilmaamay waaga 30 sano ka hor bangiga waxaan ku iri deyn qaadashadu waa dhib, haddaan la waxay national ID waa 1987-kii. Midda labaad aan ka hadla waaga waxay ahayd maanta jirta in magacyada Soomaalida loo waxay dictionary, magaca Soomaaliga Maxamed siyaalo badan loo qoraa. Waaga waxaan ku waaniyey magacii in laga waxayo dictionary oo la buuxiya. Labadii arrimood ma dhammaan, waa socdaan, aniga waa odayuhay. Waxaan ku warajinayaa dhalinyarada cusub in arrimahaas la sii qabto, la dhammaystiro. Inkastoo waqtigu yar yahay, waxaan rabaa kaloo inaan sheego Soomaaliya runtii marka laga hadlayo hantida dalka uu leeyahay waxaa la soo qaataa xoolo, waxaa leeyahay fara badan, laakiin hantida ugu badan waa dhalinyaro iyo maskax. Waxa ugu muhiimsan, Soomaaliya waxaan qabnaa coastline-ka ugu dheer Afrika, waxaa dariskeena Ethiopia ay degantahay 100 milyan oo qof. Fishkay cunaan waxaa laga keenaa wadamo badan dhaadheer, meelaha Yurub iyo waxaa laga keenaa iyo Asia. Fishka laga keenaa waa fishkayni oo la dhacay, xagga la geeyay oo la soo celiyo. Marka waxaa loo baahan inaan yeelano aqoon iyo aqli iyo waxyaalo badan aan ka faa'iidno hantida Ilaahay na siiyey. Taana waxaa lagu gaari karaa runtii in la xoojiyo teknolojiyada. Marka waxaan ku waanaynaa warkay waa soo koobayaa. Midda labaad oo loo baahan yahay waxaa waa diaspora. Ogaada diaspora waa hanti aad u weyn oo Soomaali ah, aqoon badanaa taallo, waxaa yaallo market weynaa yaallo. Aniga waxaan la shaqeyn jiray dad badan hindi ah oo la joogay magaalada Toronto. Shaqooyinka badi waxaa la siin jiray shirkado India jooga. Haddii maanta aqoonteena soo kacdo waxaa laga yaabaa dhalinyaro Soomaali oo maanta shaqada lah inuu u shaqeeya Cambridge joogo, Maraykan, Yurub, Canada, all this. Marka waxaan u baahanahay xiriir fiican inaan waxayno dadka aqoonyahanada ku nool dalalka dibadda ah si shirkadaha isku xiro, shaqo badan aan u helno dalka ka baxsan. Maanta caalamka dhan waa isla shaqeeya. Marka waxaa waaye thank you very much, waa ku mahadsantihiin dhalinyaradiina, hawsha sii wada, hala dadaalo, hal arrin oo waana ah. Ugu dambeys waxaan rajaynayaa 6 sano ka bacdi, 8 sano ka bacdi
sanadkii markii la gaaro 2100 inay Soomaaliya satellite geyso dayaxa. Asalaamu calaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Ugu horeyn halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafta ugu horeeyo deputy prime ministerka, wasiirka kalluumeysiga, wasiirka beeraha, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, xildhibaan Rubcadaaga Zakariye oo ah xildhibaan iyo agriculturist ah nin beeraha ku takhasusay, sidoo kale agaasimaha xafiiska madaxtooyada, ganacsatada, dhalinyarada iyo bahda dhammaan teknolojiyada ayaan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkan waxaa iska kaashaday qabanqaabadiisa dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo shirkadda iWise. iWise waa hoyga hal abuurka oo dhiirigelisa hal abuurada da'da yar ama ganacsiga yaryar si ay dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuur ugu sameyso. Shirkanna wuxuu ka mid yahay madalaha aan ugu talagalnay in lagu soo bandhigo hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, ha ahaato dhan kasto culimaha bulshada ugu baahantay, ganacsi ahaato, teknolojiya ha ahaato, dhanka beeraha, wax dhan kasta ahaato. Marka qof kastoo hal abuur leh dhalinyarada Soomaaliyeed ayaan rabnaa inaan halkan kusoo bandhigno. Maantana waa shirku waa noo furan yahay. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadkii iyo dhalinyaradii gaar ahaan qabanqaabada shirkan waqti badan geliyey, ugu horeeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee Muqdisho oo asleeyahay waqti badan ayay geliyeen. Marka aad iyo aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkana waa noo furan. Sharafta leh xafiiska xogayaha chief staffka xafiiska madaxweynaha, dhammaan ganacsatada iyo gaar ahaan iRice iyo Semtnik oo madashaan wanaagga quruxda badan soo jeediyey, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtiga oo lasoo koobay awgeed ayaan rabaa inaan soo koobkoobo wax yarna ka hadlo. Dabcan waxaan rabaa inaan ka hadlo Hormuud Telecom iyo gruubkeeda, shirkadaheeda kale ay leedahay Hormuud Group. Hormuud saa u taqaanaanba waa kamirihi waddankan aad si fiican u taqaaniin, ilaa iyo 2002 aad si fiican u garanaysaan. Hormuud waxay samaysay teknoloji la yaab leh, waxay ahayd kamarigii ugu horeeya oo markuu horeysay GSM waddanka keena, isla markaana sii dabagaleeya oo digital financial u sameeya sida EFC oo aad ogtihiin maantay inuu yahay caawiyaha koowaad ee waddanka. Qof la gaari karo iyo meel la gaari karo iyo meel la gaari kanba gaara. Runtii wuxuu noqday maantay oo la dhihi karaa in oo habka ugu wanaagsan laysu gaarsii karo, loogu adeegi karo inuu noqday, isla markaana oo booskii yacni lacagtii waddanka uu galayba maanta oo cid walba inay isticmaasho ay tahay. Intaa markaa ka baxo Hormuud yaa la waayay. Hormuud runtii adinkaa iskale 12,000 oo qofood ama shareholder oo Soomaaliya ayaa iskale, oo Soomaaliya dhan ah weliba, oo Soomaali diaspora iyo Soomaali local aan midna aan xuduud lahayn. Waxay haysaa 20,000 oo shaqaale ah ayay haysaa. Waxay abuurtay shirkado sida Salaam Banki oo shaqaale aad u badan isaguna haya, maalgelin la yaablana waddanka ku haya, oo maaragtay microfinance ah bilaabay bangigu horeeyay oo bilaabay ahna mar bangigu horeeyay ilaa iyo dowladda Soomaaliya ay burburtay kaas aasbay waddanka. Sababta loo aasana waxay ahayd inay dhaqaalaha waddanka iyo shaqaalayntaba oo kor u qaado. Isla markaa Hormuud waxay dib u karaacday ku guuleysatay inay sameyso kambari dhismo oo la yiraah Bruge, si waddankii bilicdiisii wax looga qabto.
saad aragteen waddankii dhismo badan ay ka wadaa, waa kambiriga Daarasalaam dhisay oo meel caan oo maaratay wadan kamida noqotay, caasimada kamida noqotay, bilicda caasimada kamid noqotay iyo meelo kaloo badan ayay wadaa. Sidoo kale waxaan qayb weyn ka noqonay amaba isku abaabulay shirkadihii korontada ee jenereetarada yacnii magaalada maarat ku hayay dhibaato badanna ay ka taagneen, waa la manage gareeyey, waa la isu keenay. Waxaa laga soo saaray hal shirkad oo la yidhaahdo Deco. Deco Hormuud waa major shareholder ka tahay ama share weynaha koobaad, laakiin umad wax isku darsatay ayaa iskale oo kale Hormuud ka baxsay. Intaas horta duubo waxa ay shirkadahaasu qabteen oo ay maanta hayaan 5,300 oo shaqaalaha in ka badan ha ka badnaadee. Marka hadda saa idiin fiiriyo, sida hore loo sheegaba, dhallinyaro ayaa waddanka u badan maanta. 5,300-kaas waxay u dhexeeyaan 23 sano iyo 25 sano. Marka yaa la waayo? Waa adig, waa dhallinyaradii. Waxaa kale oo aan runtii ballaangareynay 3 sano soo socota inaan ilaa 3,000 oo shaqaale cusuba aan sameyno, isla markaana aan abuurno fursado shaqaale si dhallinyaradu ay maaragtay shaqo u samayso, iyo dadka aqoonta leh inaan 5 milyan oo dollar 3 sano soo socota aan diyaar ula nahay inaan ku investgareyno dhallinyarada maaragtay waxbaratay, sida hadii la kuran yahay marxuumka halka maaragtay laga soo jeediyey oo ku badan waddanka, oo aan aragnay in aan encourage gareyno waxa la wixii feasibility la yimaadaana aanu la shaqeyno insha allahu tacaala. Waa mahadsantihiin waqtiga yar oo aagay ayay igu yaraaday awgeed, ay raisna waa u mahad celinaya sida wanaagsan ay u soo abaabuleen madashaan. Asalaamu calaykum. Wasiirada, agaasimaha madaxtooyada dhammaan, iyo marti sharafta oo dhan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas ka bacdi, sida macnaha aan wada ognahay, dhallinyarada waa asaaska ummad walba. Ummad walba dhallinyaradeeda ayaa soo gaarsiisay heerka ay gaarsiisan tahay. Premier Bank waxa uu u yimid bulshada, waxa uuna qayb ka yahay bulshada Soomaaliyeed. Daraasad ay sameeyeen tiimka IRAS ayay inoo soo bandhigeen sanad iyo bar ka hor, iyagoo markaa inoo sheegay dhallinyarada inay yihiin lafdhabarka bulshada, dadka ugu badan oo u baahan in la saboorti gareeyo. Isla sanadkaas 2018, maamulka ugu sarreeya bankiga waa uu ajiibay oo uu aqbalay in soo jeedinta ay soo jeediyeen walaalaheen aan muxuu ahaa qayb ligaaxle ka qaadanno. Waxaana maamulkeena uu ballan qaaday 5 milyan oo dollar oo businesska oo lagu taageerayo dhallinyarada in muxuu ahaa aan muxuu ahaa bixinay. Falilahi alxamdu walminna, sanad ayaa ka soo wareegay. Marka waxaan jeclaysanay inaan isla wadaagno milyankii aan ballanqaadnay, maxaa ka suuragalay, maxaa laga qabtay, xaggee wax maraayaan, report yar oo progress report ah oo aan badnayn inaan muxuu ahaa la wadaagno dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu internationalka iyo dowladda dhammaantiin iyo bulshada Soomaaliyeed. Marka walaalayaal, waqtigan uu iska yar yahay, reportkan waa iska soo yar koobnay. 1 milyankii marka aan bixinay oo 1 milyankaas oo sida aan sheegay macnaha 2018-kii aan ballan qaadnay oo aan kala shaqeynaynay IRS Hub, waxaa lagu ballan qaaday xilligii 2018-kii sida sawirkan ka muuqata jeermanka bankiga. Isla waxyaabaha marka loogu talagalay wuxuu ahaa in shaqo loogu abuuro dhallinyarada, in muxuu ahaa qoysas badan lasoo kobciyo,
سامو دوغنه ملايين او صومالي انا ادي ادي او بهي فنك نوعا وكلا وحياو بدنا كغيب قادرني او سيدا قبشدي بكاره وكلا دكي بكاره او قبتي انا صول ليس غريني او ان ايقونا محوها او فائديني مركا مليون كي يكهر لبدا وواودني وانا ودي دونا وانا responsibility او بنجيغا بلشدا او كنك شقينا او سمينا waxyaabaha sheer yar oo waxa jiray markaas aan fiirino qofka soo gudbisanay barnaamijkan oo kale inuu soo maro IRAS oo ah qolada markaas meeshooda aan ku balan qaadnay in marka IRAS ay dhalinyarada la soo diyaariyaan business profile-ka iyo muxuu aha proposal balankiisa iyo in hay'adaha ay qorsheeyso oo dawladda aan qofki inuu license ka soo qaato oo ownership kiisa oo programka isagu u leeyahay oo macnaa halkaas lagu sugo oo aan hadhow dambe dhalinyaro isla wada socoto shirkadii aysan isku qabsanin waa iska compliance markii uu buuxiyo qofkaas shuruudahaas iyo shuruudo kale oo muxuu ahaa inoo yaala ayaa fankii la siinayaa shaqadiisiina meeshaas uu ka bilaabanayaa annagoo markaas 6 bilood grace period u sameynay oo aanan wax lacag ah aan laga rabin inuu soo celiyo ilaa barnaamijkiisa iyo programkiisa businesska uu si fiican u istaago waxyaabaha markay noo qabsomay waxaa ka mid ah 1 million ki xaqiiqatan dad badan soo gudbistay laakiin 200kiiba 27 shirkadood ayaa adiga ku guuleystay inay fit noqdaan oo ay buuxiyaan shuruudihii 200kiiba 32 fankiina waa aan isticmaalnay oo dhalinyaradaas iyo dadkaas businesska soo gudbista la siiyey 68 boqolkiiba fankaas weli waa uu dhiman yahay shuruudahana waa iska macquul marka through IRAS ay dadku soo mari doonaan haddii ilaahay yiraahdo halkaasaana insha allahu fankaas aan ka bixin doonaa marka halkan u soo laabto waa iska garaaf cadeynayo 32 boqolkiiba in dadkii la siiyey 68 ay idin dhiman tahay marka meesha waxaan leeyahay fursada weli waa ay jirtaa dhalinyarada ay dhaaftay martisaan idaad ka tigay soomaaliya dhan uu ka tigay qolseen oo qol waxaa kale u mahadcelinayaa sarays oo ah isha dhalinyaradii soo saartay ninkan annagoo degalaamiga shidaha muuse oo soo biirtay oktoobar ilaa masarkiisi laakiin ragga soo saaray ee ilaahay mahadiisa iskale meesha uu joogo qaalib keenay waxay ahaa dhalinyaradan isha qareys marka walaalayaal waxaan dii sheegayaa qaasatan dhalinyarada soo waxaan sheegayaa guryaha fadhiirada guryaha ka soo baxa qaalib wuxuu ku bilaabay shaqada u haayo $600 baan u siiyey masarkiisa ma la siiyey inuu isaga shubo hase aate oo $600 oo usha ku galay meel fiican oo keenay qoys soomaaliyeed ayaa iga shakiyey marka dhinto iimi waxay ugu dhehen weligii rar maanasa mooye ee nalka u sii waa iga gurti waxay ugu kaliftaan ninka waa dhantaan soo iibiyaanay qaarib kumusaara kurin iyo 10 kale joogtada dhadheen iyo ishag inaan dad wax siiyaan waxaan ku soo kortay $2 oo tagsiga ishaqayay ee bortigaas aragtan walaaliyaal waa maasantihiin ilaahay waxaan kaga baryaa in ilaahay dowladdiina noo adkeeyo ayadaa la deeqdo wanaag ma noqotay kartay halkan waxaan ka sheegayaa isag iris inay yihiin qaalib walaalihiisii aabihiis inay yihiin ragga soo saaray waana isticmaali karaa magaciisa mar arki doonan waana maasantiin dhalinyaro guryaha ka soo baxa waad maqlaysa xataa calqeere ka soo baxa guryaha banaanka maada 180 wadanka adinka waayo dhammaantiin iyo kasoo qaybgalayaasha asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aada iyo aada baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo munaasabadan muhiimka ah ama shirkan focuska lagu saarayo tiknoolojiyada casriga iyo sida uga qayb qaadan karto horumarka waddankeena waa aada iyo aada iyadana u qurux badan mawduucyada la doortay oo mawduucyo runtii aada iyo aada muhiim u ah oo nolosha magaalada iyo dadka ku nool intaba wax ka bedeli karta waxaa anaga si gaar noo quseeyo runtii aan uga mahadcelinaa qabanqaabiyaasha mawduuca food security-ga oo sanadkan laga dhigay mawduuc muhiimka ugu ah kulankan oo runtii wax calaaqo toosa la leh nolosha dadkeenna iyo siday u nool yihiin aada iyo aada baan usoo dhaweynaynaa in weliba dhalinyaradu
ay arintaa toos ku fiican oo ay dareemaan in waddankeena dad ku dhow 2 milyan ay ku jiraan khatar cunto la'aan. Hay'adaha aan ka shaqeeya ama qiyaasa cunto la'aanta heerar bay u leeyihiin, heerar dhowr darajo ay leeyihiin. Darajada ugu khatarsan waa midda ay dhahaan IBC2 ama midda qofku ku jiro xaalad khatar ah. Dadka lagu qiyaaso 1.7 million hal dhibic 7 million dad bay geliyeen darajada inay ku jiraan. Tan ku xigta oo qodobka walwalka qaba ama dadka ku jira stress level cunto la'aanta ay ku hayso, dadka ay ku hayso cunto la'aanta maxaa cuni doontaa dadka ka fakaraya, iyagana waxaa lagu qiyaasaa 3 milyan inay yihiin Soomaaliya. Marka waa xaalad runtii aad iyo aad khatar ah oo waddankeena cunto la'aanta ay ku hayso. Innagoo haysana wax kasta oo waddan u lahaa lagaga bixi lahaa cunto la'aanta, laakiin cuntadu dhaqankeena Soomaali dhaqankeeda cuntadu waa la yasaa. Horta Soomaalidu ilaa ay ka baxdo cuntada inay yasayso cunto la'aan ka bixi maysaan u aaminsanahay. Wadamada hadda Eeshiya oo aan ku bartay waxaa la isku salaamaa waxma cuntay, innagu waxaan isku salaanaa nabad ma sheegta. Iyaga laakiin qofa markuu salaamo waxa ku xiga waxa weeye waxma cuntay. Innaga haddii qof ku yiraa waxma cuntay waa ku qosaxayda muxuu cuntadii wuxuu sheegayaa maxay taa leedahay. Horta arrinta koowaad dhibkana haysa waxa weeye war cuntada yaa wax laga sheegin, cuntadu waa fiican tahay. Maamaayihii la oran jiray nin soor kaa qaaday waa nin seefi kaa qaaday iyo soor laguma hadla iyo soor waa lagu hadlayaa. Adduunka waxa ugu muhiimsan waa cuntada weeye, nolosha bini aadanka waa cunto weeye. Soomaalidii hore waxaa dhici jirtay qof uu gaajo u dhinto isagoo ka baqaya inuu dhaho gaajo haysa, caqbu naftu gaajo uga dhacaysaa. Wuxuu diidayaa inuu dhaho cunta waxa la cuntu ka hadlayaa baa leeyahay. Weliba dadka waaweyn odayaasha iyo inuu dhaho gaajo iyo cunta u baahanahay waxaas ma suuroobi jirin. Marka cuntada waa laga hadlaa, dhalinyarada ay raas aad ugu maasan yihiin. Dhalinyarada waxaa laga rabaa revolution ama kacdoon tacabka in la sameeyo oo loo kaco arrintaas. India magaalooyinka ugu faqriga badan nin baa wuxuu ka sameeyey urur la yidhaahdo Hunger Has No Religion uu samaystay. Waa nin muslim ninkaas, wuxuu quudiyaa dadka banaanada jiifa ayuu wuxuu bilaabay maqaaxi uu leeyahay cuntada soo hartay intuu u habeeyo inuu u qaybiyo. Maanta ninkaasi markii ugu dambeysay India aan tago wuxuu quudinayay 15,000 oo qof, 12,000 oo qof buu cunto siiyaa. Markii hore isagaa iskii u bilaabay, markii dambena dad baa ku tabarucay oo wuxuu noqday urur weyn oo Hindiya oo dhan ka hawlgala. Marka dhalinyarada waxaan ku boorinayaa dadka in gurmad in la sameeyo, dadkeena in la baro sida ay uga bixi lahaayeen cunto la'aanta. Wayna waa ka bixi karnaa, wax walbo looga bixi kara Ilaahay waa na siiyey. Aqoontii baa waddanka taalla, waxaa yaala nicmooyinkii waa dhowd waxaan tagay Morocco. Dhalinyarada ay raysan waa tusay, dad badan waa tusay. Sawir aan ka qaadnay magaalada Marrakesh banaankeeda waa saxare oo aan wax ka bixi karaa jirin, waa saxare dhul oo gawaan ah. Haddana waa waddanka ugu weyn oo dhoofiya khudaarta iyo burtuqaalka iyo waa ka waraysaan beeraha Afrika. Morocco Afrika waddanka koowaad waa isticmaalka solarka. Morocco number one khudaarta wadamada dhoofiya number one bay u tahay. Waa hayaa sawirada mobile-gaas ku jira, hadii la saamaxo waa soo bandhigi doonaa. Waa saxare. Waxaan kaloo sawir ka qaaday ayaan dhaweyd afgooyo songsan aerial picture ka qaadnay. Waa janno iyo waxay isu yihiin iyo maaragtay iyo cadaab, laakiin kana waa laga shaqeeyey, maskaxda la geliyey, kana lagama shaqeeyey. Dowladdu aad iyo aad waxay ahmiyad u siinaysaa waddankeena inuu gaaro food security. Waxaa ogtihiin Soomaaliya inay saxiixday heshiiska Afrika gashay oo la yaabda Malabo Declaration oo Afrika inay ballan qaaday 2030 cunto yaraanteeda inay xad u yeelayso, inay xad u yeeli doonto. Shuruudo badan baa loo dejiyey, madaxweyneheena hore ayaa saxiixay commitment-kaas aanu ku jiraa. Commitment kale oo UN-ka aanu ku jiraa adduunka dhan oo adduunku ogtihiin Zero Hunger Program-ka socda oo dunida la rabo 2030 inay gaajada ka baxdo Afrika loo taagilaayo. Hadda Eeshiya waa ka baxday. Eeshiya waa ogtihiin inay gaajada meel iska saartay. Afrika ayaa gaajada ku soo hartay. Afrika laftigeeda hadda dalal badan baa horumar sameynaya. Ethiopia ka mid tahay, Rwanda ka mid tahay example ay u tahay.
أنا وده حاشي سر قال وزارة بيرة رواندا بأمي ويولا قال لي إنا نهكته وبالغاب كي وقبح يعني وودنا سيف الورقة صوب حي وودنا بربري إنا وزارة دي إنا وزارة دو ده أي ناس ما يسوا إنا نهكته بالغاب كي وقبح يعني هرمك أي بيرة كيس رواندا وودنا ككوبات ودبليو في حاشي كي كده بقول كل أو متركتان بدبليو في كيف سنة سنة كي أكيف ستة مركز رونتي إنا كفاءة سنة oo aan talaabooyinkii marayna anaguna amarno Soomaaliya fuul cunno laanta way ka bixi kartaa dhalinyarada ka saari kartaa cid kale ka saari kartaa ma jirto Soomaaliya waxa gaajada ka saari kara dhalinyarada dhalinyaradu waa inay tacbaan waa inay awareness hadda la sameeyo waa qodobka ugu muhiimsan weyn dad baan ba ogeynba in waddanka gaajo ka jirto in 2 milyan oo Soomaali ku nool ka fikiraya maxaa cunto dad baan ogeyn Soomaali waxa taa qofkii wixii saayso wax mooda in raali ahaada maamayaha xogaha sida dumarka Soomaalidu ay ku leexiyaan laakiin waa ka duweynaa Soomaali wax ka soo haydaan habar baasaa tiri iyo waxaas laakiin Soomaali waxay tiraahdaa qofkii waxaysa wax mooda qofka soo waxa hayso awareness kal IRS bilowday dhalinyaradu iyo shacabkeenu waa inuu dareemaa wadankan 3 milyan oo ku nool inay cunto aysan haysan ama ay ka walwalayaan oo heli lahaayeen waa musibaad runtii aad iyo aad u weyn waa laga bixi karaa dhalinyaradu waa ay hormood u ahaataa arintaas dawladduna waxay balan qaadaysaa inay waxa laa wixii facility ah xilligi hore oo